وح جراء وأنا حقيقة برك مطار هاي ما هي إيه قلت هلا ولالكي أو إنه ولالكي يا كبتك قد جوك سدي أو كل محل هذا هاي دول مكو هيا أو هذو دول دويدي وكل دوابي لها وكل فعلان لها وماشي وكبر حكري لها وسقو رق إنه دكتور كيورب هر بتاعي هاي دكتوركو ما عنده يرب دكتوركو باور وحول لي هاي وراح دقف كان قيزونية كمجري كرة أو وراقد بقرك را له بندلي وحران كراني كاني وبكاء إلرجي بولي هاي وحنوصنا يا بروبلم دكاغ بولي بروبلم ده محي بروبلم محي وأراك را هاي ما محاك هرتشوغا سببت أو إنك ولالكي وكبتك جوك سدي محيطة فؤاد يوسف علي سببت إساقنا لو سببت وسيرك محل الرأي وسيرة دن إيقنو أي جوغان أي فؤاد يوسف علي أي العاق وقو هلان محيطة سببت أن أقلان هنا محيطة سببت حافظة شنادو ريقين محيطة ورر ولو عيسى كميدا إيقنو واسداس وتاسو ميرا وحا خباينا انو اتولنما كو خباينا انو احكتو كو خباينا انو اقرابا كو خباينا انو هادي اي معارض كو صح تهي سيدا سومالي اللان بانو عدالنا هينو معارض كو سومالي اللان وحو ليه هاي نكا هبل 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 اي دولد كو جرا ومنافق لعاكتي دل كو عنا لعاكتي دولد عنا لعاكتي شعب كو عنا ولسو تاقي ولو ولالكينا هنغضي لكن انيقا محا انيقا باي كإنو يجرا ولالكي ناديركي اكتدينا ان القرابة انا فرطة اكو في قديم سان هراء او دقاقنا صدق او بس هراء او دقاقنا محاد او ديدين تاس ده حدبا حال كان بان يا ودا جوغينا اون استجيدنا اينا اون اسكالولانا اينا اون استبايا عينا اون استو ارغير اينا اون كابتا ميدو البا كاكا حاليا او عدد كالاسكا ارورين او عدد كالاسكا دو دوبي واي دولت أكسو هر جدين مينا أهين كوا استأست سمي ستي إدتك عدتك كا كا أوررسا إدتك عدتك كسور بجيستا مركا قفك فيديو لغك هنا وقفك وحلو إنو مياد سو محد كلا دوينتين محد كلا دوينتين كوا عاد استأست دلك عاد كل شيء جسين يو كوا قربها جوجا معارك الشيء جنا عدتك كسك دوبيا إيجا حتى What is the difference between kuwa RBB da kujira ee codadka duubaya iyo kuwa halkan mucaaradka ku jira ee codadka duubaya What is the difference? Ma maskaxda yara gaaban baad rabtiin inaad naga ciyaartaan? Maxaad rabtaan oo seed doonaysaan inuu isbeddel ku yimaado? Seed rabtaan inaad hore ugu dhaqaaqdaan? Sideed rabtaan noo sheegahay? هذا هذا بس تهين إربيب عدتك كلا دلوس إنه قن عد كلا دلوسين دتك ده وحبة ماشين وحبة ماشين ميالان دل كنا وحن هو بمعارض يا محافظ بعد دل كبابي تاهن وان وان هو هذا معارض كل حد يسه ده عد إسكو يهاي وإسكو ناقصي هاي وحن هو بمعارض كون ودل كأيه قد سيان أي دولة ده يكو يجي هذا الدولة دي يدنا ده حد يدم أي تكوت هاي ده عد وحن هو أو إني بلن قاضي إن أي دولة داس أي يد دعارة إسكو إن أي دل كي قد سيسان هو لكن دولة دي بقى indirect and direct وصعدة معارض كي بقى and direct وصعدة alternative sinusoid كل أرني بعد سمين إنسان أو كل بميل بعد كوريج قد إنسان أو كل بميل بقول له حن إنسان أنا ما فهمي ما فهميو معارضكو هاي سكون نقضو هكبدو لو سيدانو او سعدو هكبدو لو طببتن او كو جوغو تن او كو جوغو واتي إربيبي اي يدنا دالكا كو ماموشو هادا ليدي هين إنوغو هادا ليدي هين إنوغو وحبان بدلينا او وحبان بدلينا ليدي هين إنوغو هايو سعسعونينا سيدا دالكا استا استا لكن إنيك باو سعسعدو او تيدا كلا عنيكو وحان قلوان نيشيغيا هاها تيدا كلا ما هذا عود وابري عدي ورك هايسا يضا ضد حمايسا يضا لو كجرتا
iyada waxay doontaa dadku caayaysa wallaahi waxaa iniga baryayaa in aad bannaanka keentiin mahad cawdi baa bari aniga inta bannaanka codadkayga keentiin sawirkaygana aad ku dhejisaan oo tiriya mahadaa codadkaa dadku caayayso lahayd anu de naag friidaan ahay naag doqona mayhi halkaasaan soo galayaa qofkii aan caayay waxaan ku leeyahay waan ku caayay caawiye beriba waan ku caayay apologize ta kale madaxaadii saaran tahaan oranayaa iga raali noqo walaalkii amba walaashay baan leeyahay magtana wallaahi sida raggaygaan u bixinayaa anu caloosha timi kuma lihi dee anugu caloosha timi kuma lihi calooshayduna saa uma talno hay uqdad ima hayso haddaan xanuunsanahay yaaki codadka hayaabaa nihayn lahaa oo codadka laygu abuusi lahaa laakiin waxaa ini leeyahay oo niga codsanaya oo niga baryaya waryaada mayaada codadka adiga haysiin bannaanka keena keena bannaanka dad aa weligiin baad ku cabsisiin baad barateen codad baan ka hayna codadkana ka hayna fakin codad keena bannaankaani leeyahay waxaad isleehaysiinna hala arkay aniga iyo dadkan caayayna noo kale faqdaaya markaa waar waxaad sheegaysiin tiktok baa sheegaysiin facebook baa sheegaysiin instagram ku tuura oo ku tuura maxaa la yidhahdaaye whatever social media lagaga jiro yaakhi ku tuura waar anugu waxaan ka baqaa ilaahay qoorta iyo jirka isku dhejiyey axad dabada uma dhaqo ma axad baa imanaya jarmalka igu imanaya beeklaa igu imanaya oo dhirbaaxay futay doontay dee no kaalayahe inta codadka ku faanaysaa sheegaya kaalaya oo igu yimaada jarmalkan deganahay istaraasadeeda anaa ni soo qoraya igu kaalaya oo kaalaya dharbaaxa war waxaan waa layskala yimidaan yeri waxaan waa layskala yimida codad laysku abuuso videoyo las kor baan uga baxaya waxaan kaloo ni sheegaya walaalayaal mucaaradka iyaga saasaan leeyahay haddaad wax niga daacad tahay hadday wax niga daacad tahay hadday wax niga daacad tahay haddaad wax ku mid tihiin haddaad tihiin kuwa buwaan keliya iskugu yimaada haddaad tihiin waa in aad noqotaan waa in aad noqotaan kuwa runta isku sheega kuwa ka dowladda ku jira kooga dowladda ku jira eega intay kuwa kale u eegi lahaayeen eega hadda intaad qofka kale eegaysid ka dowladda niigu jira eega hoosu fiiriya waayo sibaaladaadiiba gurigay taallaahe waryarkaadiya waxaan kaloon leehay sheekh xuseen cali waa sheekh maashaallaaya waa sheekha keliya ee dalka maxaa la rahdaa si daacada ugu hadla dadka waa sheekh hadda layskooda ogyahay sheekhna qabiil ma galo waxaan beryahan dambe arkayaa sheekhaasoo lagu dhegan yahay beryaha rabadaan sheekhan horta haddaad caydiin iyo haddii kaleba kunii soo jawaabaya maahin hadalkiina ku gurigiina toolkii gurigiina gaadhaya maahin anuu laba sheekh baan ku xidhanahay labadaa sheekhna waa sheekha keliya barkhadgood iyo sheekh xuseen cali maashaallah allah barakeeyaan leeyahay waa sheekh jirta sheekh barkhadgood isagana wallaahi ma ilaaway oo madaxu ii saaray sababta uu igu saaray waxa weyaan maalinkitii garbaciisa la baabiyey sheekha keliya ee ka hadlay ee reer jabuutiya isagu ahaa ee reer jabuutiyaanimo isku damqada ee ciisenimo ciise darteed isku damqada ee yiri dad walaalahay ah oo maanta si xun lagu xasuuqay ayaan maanta u heelinaya sheekha keliya yiri weeyaan waa sheekha keliya dhiig le ee dalka jabuuti kugu dhiiga le ku jira war runta dadka ma disho way ka nixisaa intaa sheekhyada kale eryanaysiin ee waxba aan nii dhimin kuwiina eryada maxaad la lexleexanaysaan maxaad sheekha u qabiilaynaysaan war sheekh ma dowlad buu ku jiraa war sheekh ma in cumar buu noqday waay aad ku eryanaysaan war isla xishooda war hankiinu meel sare ha gaadho bisinkii alufkii war annagaa wax aragnay war annagaa wax war sheekhan ma siyaasiba war miyuu halka inii soo jogsad muxuu nii yidhi anu sheekhe siyaasi baan ahay miyaad ka haysiin
ma waxaanan hubaa sheekhu maalinta uu siyaasadda galo in ay sheekhnimada uu sheeganayo baaba' tahay. Taa waan hubaano sababtoo ah siyaasigu waa siyaasi, sheekhuna waa sheekh. Wallaahi anuu Jarmalkan joogaa waxa aan ni hubaa naagta maxaa la rahdaaye ka shaqaysa dakhtarka ma qaban karto maxaa la rahdaaye shaqada kale sida shaqada injineerka oo kale, sida shaqada socialka, job centerka, houselanderka, shaqooyinka kama shaqayn karto oo waayo waa doctorad, doctoradna wax aan danaheyga ahayn ma qaban karto. We know. Hey. Marka waxaan idin sheegayaa ka dhammaadaan Ilaahay Sheekh Xuseen Cali. Sheekhaas laba beeruuf baan haystaa nimo oran. Labada beeruuf qofka horta haddana hadduu noqonayo siyaasi waa inuu beeruuf haysto. Beeruuf waa inuu diploma haysto siyaasiya oo politiga iyo waa inuu haysto sheekhnimo. Hey. Wa isagu wuxuu u niri beeruufteed waxa weeyaan waa sheekha. Sheekhnimadeeduna waxa weeyaan waa diinta dadka gaarsiinayo, runta dadka u sheegayo. Hay, war anu dawlad kama hadlayo, dawladna anigu kama shaqeeyo bu niri. Hay, maxaad kala isku eryaysaan? War qabiil meel ma gaadayo haddaad isku eryataan. War qabiil meel ma gaadaysiin haddaad isku eryataan. Soomaaliya taas ku burburto. Halaga dhamaado sheekhaas. Waa sheekh jira anuu waan taageersanahay. Hay war haddaad maxaan rabaaye doonaysiin haddaad tihiin kuwa maxaa la rahdaaye sheekha ku haysta inay dadka u hadlo. Sowka Daahir Axmed Faarax lay hadlay ma inigaa taageeray Daahir Axmed Faarax. Sowkas Daahir Axmed Faarax un guriga nigu qalalay soo nigu qaylaya un kaa maxaa wax ugu qaban weydeen oo soo kata igisaa u qaylaya habeen dharaar maxad isagana wuxuu raac weydeen. War indhihiiniiba dad un ku taagan mushari ma khalaqi. War kiinii hadlayay ma taageeraysaan, kiinii hadli waaya waad eryanaysaan, kiinii hadlana ma taageeraysaan. Hay anu taasaa nigu haystaa bas. Horta taageera kiinii hadlayo oo qiimeeya oo meel dhiga ta kale qofka kale u jeesta. Hebel waan una taageeraa, waan qiimeynay. Waa inaa hebel ka kale sheekha Xuseen Calina waa inuu hadlaa dadka, kadib isagana waan qiimeynana. Taa waan ogaan karaa. Laakiin sheekh Xuseen Cali baad eryanayaa oo nooma hadlaan ku eryanaynaa, Daahir Axmed Faaraxna unoo hadlaa uma taageerayno. Marka intaa waa isla fahamsanahay. War aqoontiinu way inagu yartahay, wallaahi way inagu yartahay. Sababta ay inagu yartahay madaxa madaxiin uma shaqaynayo, waxba maad soo baran. Dad wax soo bartay ma tihiin baa intiina badanayn arkay. Haddaad wax soo barateen intood meel fariisataan ayaad isyar korjeyn lahaydeen, khaladkiina eegi lahaydeen, waad isku sixi lahaydeen, kor iyo muraayad baa isla joogsan lahaydeen. Xalkeed khal ka khaldan tahay, xalkee midmadu ku leedahay, xalkee hay. Laakiin qofkii oo isku rajeyn inuu dad kale u tallaabo waa dhibaato inteeda leh. Haa, wallaahi waxaan hubaa inay diblomana haysan dadkani. Hay. Saa un dad ugu dhagan oo fadhi un ku diriraya, maskaxdoodii aan jirin, qof maxaan iskaga qabsanaya. Aan laba dheelan hadduu doono, aan isku xigtaba ahaynba, aan mabdi'iisa ku qabsanaya qofka. Maxaa iniga khaldan hee? War waxaad dashaa wax loo sheegaa oo wada la tusaa, maxaad ugu daali mididini u aab waa la weynayaaba tiraa Soomaalidu. Qof aan kulaba mididini kula ahaynba oo kulaba waab ahaynba maxay tahay sababta aad u dabarooreysiin? Min shari maa khalqi. Wanaga faraysta yaaki. Waxaan ugsanaysaan wallaahi billaahi marka anigu eegay maskaxiyan haddaan ii eegana waa dad waalan baatiin,
dad xanuunsanayaatihiin, dad uqdar dhaamisaatihiin, dad hoosta ka guuxguuxayaatihiin, dad guntiimale baatihiin, caloosha timo intaa le ka soo baxay bisha Ramadaan iska gureyn baatihiin. War xitaa caloosha bisha Ramadaan waa la iska guraa timaha, caloosha bisha Ramadaanna timi weyni yaalaan. Uskad baa inii dhexgalay, cunadii baa inii dhexgalaysa timihii caloosha ka soo baxay. Ishayse ishayse weyaan waxaasoo miiran wallaahi. Uf yerkaadiya war idee keena oo maskax keena oo wax yacni suurtagala keena waa wax aan dalka aan ku bedeli karna dowladan keena xukuumadan keena ha waxa aad naga dhaadhicinaysaan dowlad ilano intaa leego xukuumad intaa leego oo carab oo cajab oo ciise qabiil walba leh in aad tiraahdiin jufayar baa meeshan haysata. Afar nin shan nin waan garan karnaa, laakiin reer ilano intaa leego ballaadhan ayaa meesha haysta. Oo teeda kale waxaa shalayni arkay inaa mamaasan aad ka jaraysaan celeeye. Celeeye iyo mamaasan waa wax mida, maxaa noo kala gurguraysaan? Inigaaba dadkii kala googeyna in cumar ka sokow. Ma waxaad haysaan in cumar oo la ree hebel? Ma waxaad kalood haysaan in cumar oo la ree jufadaa hoose? Afkaba kama soo saari kare, waaba ceebe. War anu waxaan aaminsanahay ceelayo inuu mid ceelaye yahay, furlaba inuu furlaba yahay, walaaldo walaaldoon yahay, roroona roroona yahay, urweyne urweyne yahay, hay wardiiq wardiiq yahay. Taasaan aaminsanahay, lix aqal baan aaminsanahay. Hadday kasoo ko 12 aqal baan aaminsanahay. Hay hadday tiraahima maasan ciise laga saaraya, ceelaya ciise laga saaraya bay ka dhigan tahay. Ha ina la fartaas gacantayda shan farood baa kasoo dhex baxday. Haddaan iraahdo faryartaan jaraya, soo farta ku xigta ma xanuunsanayso? Faryartaasaa la jaray matalan. Hadday farta ku xigta haddana la jaro, soo ma xanuunsanayso? Oo wadnihii dhiigii xididada dhiigga qaaday wadnaha soo kuma xidhno? See wax wadaana, see wax wadaana, see wax kala wadaan? War hadduu maanta ceelay heshiiyo anu waa okay baan leeyahay. War hadduu furlaga heshiiyo okay baan leeyahay. Maxaa ku jaban? Ma timir baa ku jaban? Maxay tahay? Maxay tahay anigu ceelaye haddaan halkaa u soo fariisto? Maxaa ceelaye sidan mamaasaka sidan maxaa loo kala jarayaahe? War anu waan aaminsanahay dadka kala jarjarayaaba dowladda ka xun baan leeyahay anigu, taasaan aaminsanahay. Laakiin dadka isku geenaya waxaan arkayaa dad qabiilkii dee maasha allah oo maxmida ka dhigay sidii si hore ku soo celinay. War xeerkii ma garanaysiin, war xaagaantii ma garanaysiin, war waxba ma kala garanaysiin, war war qaylaysiin oo dad aa ku halkamaysiin. Bisha Ramadaanna kama xishoonaysaa? Maskax maran oo qaylaysaatihiin, daasad ingegto isqaraacaysaatihiin, ka warnee? War dhinac u jeestahe. Waxna mamaasaka ciise ceelaye kama saari kartiin, ceelayana waa mid. Haddii aad leedihiin mamaasan baa ka saaraynaa ceelaye. Ood leedihiin 11 ciise weeyaan, ciise waa 10 haddii mamaasan laga saaro, ciise laga dhex saaro. Hay ceelaye laga saari bay ka dhigan tahay marka. Haddii aan rogno ceelaye aad ka saaraysiin baad u jeedaa, soo maaha? War anu waxaan iminkaba hayrogina, waa inay sheegaa iminkaba. Ciise waxaan aaminsanahay 12 aqal inuu yahay. Mamaasan baa ka saarina haddaa tiraahdiinna, dee fartayda oo farta kale la gooyo way dareemaysaa. Ish dhegta hadday xanuunsato, dhegta kale la xanuunsanaysa. Isha hadday xanuunsato, kale la xanuunsanaysa. Waa sidaas weeyaan arrinku. Ciisanimaduna ha waartaa leh, laakiin inigaa kala jarjaraya oo ree hebel oo ree hebel oo ree hebel oo jufo hoose hoos uu sii degaya, ceeb ay tacaal weeyaan waxaasoo miidhan. Waxaasoo miidhanna anigu dadka qaadanaya waan ka soo horjeedaaba, in cumar iyagaaba ka xunbaaban iraahda anigu. Dadkaasaa baan ku halgama anigu. U fiirsada TikTok waxa ka dhacay. War ma waxaad aragteen walaaldoono maanta iskala saarsaro reheb reheb reheb? War anagu walaaldooniyaana la leeyahay kuli, war furlaba wuxuu kuli anaga furlabiyaa la leeyahay. Sababta aad inigu isku kala saarsaaraysiin maxay tahay? Uf uf, wallaahi waan dhibsanayaahe. War anu maraashi baa inii qaybinayaa, maxay tahay jufada hoose hoos u dhaadhacaysiin? Ma shari ma khalqay? War inaas haraadiya ma rabo dadkani wiciiraan xala cunay ka saaraan. Khayr badan baa la isku ogyahay.
ana ciilayana waxba ma kala saarsaaraysiin inigaa ka xun inuu cumar ciise ma kala googooyo iniga ahaa xaggan soo furay dake ciise waankanii sheegaya ree hebel re waa jufo hoose waxay sii sheegayaan ka waramahe waa ceelaya dhaha ay anugu taasaan hoos haddaan uga sii dego gun baan ahay anugu haddaa wallaahi hoos uga sii dego ceelaya gun baan ahay ma raashin baan dee sugayaa waa maya furlaba waa furlaba ceelayana waa ceelaya markaa khayr badan baa la isku ogyahay waxaan ilaahay isku noqda qofku waa inuu sibaalada gurigiisa ka guro markaa ta kale u jeesto aniga waxaa kaloo haddanan ilaahay ciddii aniga waradhiga haysa codadiga haysa een dadku xaminayay wallaahi soo dhiga bannaanka keena bannaankaa la rabaa maxaad la qaqabaynaysiin war waxba ha qabaynina.